Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha degmada Waajid. Waxaa soo dhaweeyay xubnaha maamulka degmada Waajid oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Waajid Dr. Mukhtar Awdheere iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana bulshada ay ahaayeen mid si heersar ay u soo dhaweeyeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo ka yimid magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana si diiran u soo dhaweeyey hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, culimada diinka, baaxadda waxbarashada. Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf ayaa safar shaqo ugu maqnaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo uu qayb galay shirar muhiim u ah degmada Waajid iyo deegaanada hoos yimaada ee ku saabsanaa wadatashiga gudoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha inta uu safarkiisa ugu maqnaa magaalada Baydhabo kulamo la soo qaatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo intaba kala hadlay arrimaha horumarinta leh ee degmada Waajid iyo mashaariicda loo baahan yahay xilligan in laga hirgeliyo si loo daboolo baahiyaha jira. Intaas kadib, gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ayaa socod dheer ku maray fagaaraha weyn ee degmada Waajid oo loo yaqaano hanuunisti, oo ka socotay ciyaaro, xambaarsan mashxarado iyo maamuusa oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha maamulka degmada Waajid oo intaas kadib u go'aan qaaday oo salaamay bulshada qaybahooda kala duwan oo halkaasi ku sugnayd. Soo dhaweyn oo may dhiiday liyaable geeka ma aragaas hal goob ganacsi oo magaaladii ku furan dad hanbaha jarna oo anti weejid rooga anti kale la kashakeysana xitaa geeka ilaa airportka ilaa magaalada dadka iskiirinay waa ma in jiraana ilaa iyo dhowr kilometer. Marka waa soo dhaweyn oo liyaab leeyay arladan ku dhiidi xitaa meel ka shakeey delegation kala yahay la jaray ama ra'iisul wasaarihi leh la jara, yaani dibad baxyada iyo nay macnaa soo dhaweynta iyo farxadda iyo shucuurta ku muuqata eeda aan liyaabasa taasina wal uu kasbadi waaye wal uu ku aragayo qof aan hagar baahay waay dad shay qof oo mail right transparency iyo nay flexibility tir badan muujahay qof labaati degmada yaan ku salaamahay gudoomiye kugeenka ku salaamahay walaagi bul inta bulshubiina inta iska kooytiya ku salaamahay eed iyo eedahan dhawaayna gudoomiye oo safarno ku maqnaay si la hadlay unahan dhawaayni kalgaceelka dheexantahan dhawaayni gadoomi degmadi weejida ka dhawaaw kulanaha ka dhawaaw ka dhawaaw hoola meeli bulshada oo shishal duwan nooc kasta leh ha dhawaayeen kal gaceel i jaceel lahan dhawaay sidii liin suri urur dhalinyar ururka hooyooyinka ururada kulli dhamaantiyo warhaan shal heri maraag ma erta dhalinyar ma erta hil dhibaan ma erta warhaan shal heri ma ergo maal iskoole geek idoo haata way hayiri maasha allah maal ulumadiinka culimadu kullisho dhan ha dhawaayeen maasha allah jaceel usliin qabo intaas iyadana ka faraxsanna Koonfur Galbeed madaxweynaha lafta galeen horey ballangaadahan soo biyan dhammaan dowladda federaalka iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed dhan kulli ballangaadaha wada sameeyeen ballangaadahaas may bajeelnaa gudoomiyaha tan shay safar hadaan yahan ka dhawaayeen madaxweynaha jeelna arday leero Cabdiciis Maxamed lafta galeen madaxweynaha farmaajo alxamdulillah banay degmada Waajid gudoomiyaha degmada Maxamed Macalin Yuusuf fiix dhawaayeen si geesinimo leh oo la xaniin kishaal yarno dad minaha magaalada Bandow laga yahay lahan dhawaay amnigaana okay wal oo ilada ay hadda ku dhimo leh maasha Allah way leena gudoomiyaha dhawaaw ha dhawaaw ha dhawaaw baladka baladka oo bukur yar rajeyna dhanka wax barashada dhanka amniga dhanka meel la raay caafimaadka dhanka nabadgelyada intaas dhan meel la raayaa yakutu meel raayaa akka dhawaayana kulay gudoomiyaha walbadan ha qobadi haddana may ku sii rajeena in kul ku sii badan ha qobada yameel raay ku konto yana. Waxa uu intaasi kadib la hadlay shacabweynaha isugu yimid fagaaraha weyn ee degmada Waajid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadlay arrimaha oo ku saabsanaa ama ku qatan safarkiisa. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaah. Salaan gudib eed iyo eed aan ka faraxsano geeka soo dhaweyn bileeran oo eed iyo eed farxad leh laan kooba korno ree Waajid wanaag iyo leen iyo muujiyan in muujiyan eed iyo eed aan ka faraxsano maalmo oo shaqeeya way baan ka maqanay inay siisiinba ogaayteen magaalada madaxda gobolka Bay
aana ku meel gaarka dowladda koonfur galbeed ee baydhowo iyo shaqanka mognayni shaqo oo shirci waana ninka weeri shirkani ninka weeriya meel raayis meel madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan ninka furi shirki isaga ayaa ku qayb qaadanay maasha Allah si wanaagsan ka dhamaysanay hatana usaan in hiri si wanaag ee waa ninka dhamaadi wada hadal badan wanaag badan isbarasho gudoomiyalka degmooyinka koonfur galbeed qamisiyeedka degma ee koonfur galbeed ee meelasay in iska kooyan Abdullahi Maxamuud Saad Abdul Afani telefishanka caalamiga ee Arial TV weejido oo maayagay